konton buug baan daa qaatay anu runtii horta buuggani anu wax badan kamaan akhriyin waxaa xoogaa baan yar ciwaanada yar eegay xoogaana waan yar akhriyey waa buug runtii ka duwan buugaagtan la akhriyaya siyaasadda ah iyo waxyaaba badan oo imika ama dee ah kuwa noofalada ahee ama jacayl ka sheekeeya ama waxaas waxyaaba kale ka sheekeeya waa runtii buug dhacdooyin badan iyo taariikh badan uu soo maray oo xaqiiqaha ka sheekeynaya. Buuggan wuxuu i xasuusiyey buuggan 30 sannadood ka hor akhriyeyo isku si bay u dhacaya, inkastoo buuggaas uu ahaa mala awaal oo kalena dee xaqiiqi yahay halka ku kala duwayn, laakiin markaad kaa ku dhex jirto goor ala goor aad bilowday goor ala goor dhammaysay garan maysid. Waxaa qoray nin la odhan jiray Kaamil Kaylaani oo Ciraaqi ahaa, qisaska caanka ahee aad taqaaniin Alfa Leyl Waleyl buu ku dhex jiraa. Waa wuxuu ka qoray nin uu sameeyey oo la yidhaahdo Sindibaadul Bahri, safarro midba mid kale kasii adag yahay, mashaakil markuu mashaakil ka baxaba mashaakil kala gelayo, markuu safar ka baxaba safar kala gelayo, dooni qarqoomaysa mid kaloo ka baxaya, xabsi, mashaakil, dad qallo, mixnad buu buugu ku bilaabmayaa ku dhammaanaya. Markaa halhays baa ku dhex jiray, marba markuu mushkilad ka baxay mushkilad kale la kulmo, wuxuu lahaa inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullamaa najawtu min musiibatin waqactu sharun minha, markuu dee mushkilad kale madaxa la galo. Markaa markaad buuggan yar akhrido, xabsi, dagaal, dil, dhibaato, mid kale ka bax, mid kale gal, rafaad, bayhoof, dhib, markaa nolol cibra kaaga kordhaysa markaad buugga yar akhrido. Markaa waxaan odhan lahaa aadan loo akhriyo, waanu ka duwanyahay waa xaqiiqadda ku dhacday oo uu si farshaxanimo leh u soo tebinayo. Raadraac badan iyo taariikhna wuu iska reebay runtii. Aniga lafteeda waxay xasuustay markii safrada ayaan ninka yar akhriyey beri 1990-ka oo waddanka uu ka baxay uu ka safray ka suudalay berberaan 1990-kii bishii July dooni adhi ka saaray. 4 nin baanu ahayn, rag kale odayaal waaweyn baanaana ugu yaraa, adhi baanu isku darsarsano doonidi baanu saaray oo makhrib baanu ka baxnay doonyaha yaryar ee Yemanta ahee saaruuqa la yidhaahdaa bay ahaayeen oo aada u tabcaana tiim yemaniyiin oo 12 baa watay. Markaanu makhribkii ka baxnay baa habeenkii o dhan bay socotay, subaxii markii waagu beriyey xagaabaheeda waa garanaysaa baduna way kacsan tahay bisha July, xeebtuu raacay markuu seelac ku dhawaabu xagga badweynta u jeestay. Markii uu barqadii dheerayd mariyey meel 4 dhinacba ay ka fog tahay oo buurihii xagga dee Somaliland iyo Jabuutina ay libdheen kuwi Yemantuna aanay muuqan halkii badda ugu weyneyda ayaa doonidii guuxiyay gariirba waa laga waayay. Steeringkii weynaa ee lagu duduwayeyna way badduna way soo yar kacday. Markaa wuu jabayo loox buu ahaayo dhalfiifu uu kala duulay. Dabadeedna nin baxaari oo ka tirsanaaba intu badweyntii isku tuuray wuxuu qaatay taar yar iyo ugu tirkan lagu kaluumaystay yaryare adag, wuxuu isku dayay inuu kusoo xidheedho doontii steeringkeedu xagga dambe ku yaalla, waa loox ballaadhan oo xaggana laga duduwaa. Dabeedna waxba kama tarinayo looxii weynaaba labuu kala jabay. Dabeedna iyadoo iska sabaynayso mar xaggaa isaga jeesani mar xaggaa isaga jeesanaysaba ilaa gelinkii dambe markay casarkii ahayd baa 4 bayrajoo ilaahay roob isku salaax. Roobkuna wuxuu wataa mawjado, dabaylo, dhibaato. Markaasaa ugu dambeysay doonidii xaalkeedu faruu ka baxay. Waxaan isku dayna inaan adhiga ka qubno, ilaa habeenkii o dhan adhigii baanu qubaynay, iyana way sii burburaysay. 4 habeen iyo 4 maalmood baanu badda ku jirnay, xaggaana waana laga waayay, xaggana waana laga waayay. Maalintii shanaad ayaa anagoo looxii yaryar saaran ee la badbaadiyey doonidii Yemeniyiin oo kalluumaysina badbaadiyeen. 4 habeen iyo 4 maalmood wixii dhacay buugga in leeg baa ayaa laga qoraya. Runtii mucjisooyinka badda, madowga habeennimada, madowga daruurta, ayaddii qur-aanka ahayd min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacd
إذا أخرج يده لم يكد يراها وسيدي ذي بان صارك مركا سفر هذا المكان يمكن آخره يبا يوحي أبا سوي حسوسيين ووحي أبا أبا أنتي إن دل يلد الدراسيين وآخره أوحا أو عبدولي الله ونحرستين وصبرن لكي يتاريخ دار دير دير يتوبنك سنوضا ده هي وسفري انتا دان لكا كبدا فو ودن كينو كنتي وودن arimaha dawladda iyo hawlaha waxa ka hadli doona wasiir salaama cali kooro afayeenkii dawladdana daalama darba lagu naaneysaa oo waana atoraha atoraha dawladdana weeyaan oo daalama darba ay nooga horami doonaan marka waxa anigu waxaan u sheegayaa in dalkeenu marka hadii jeer nabadgelyadeenu aad isugu waanina dadku kalena way nagu majeertaa xidhaa wadan nabada oo aad u nabad oo geeska afrika oo dhan waa nabad ka soo baxday laakiin mid kale aad loo sheegin baa jirta waa dhulka soomaalida iyo geeska afrikaba waa meesha diinta ugu badan ee lagaga dhaqmo diinta dhaqan diineed markay noqoto dhinac kasta markaad ka eegto soomaaliland waa meesha ugu horeysa geeska afrika soomaali magacay doontaa sheegato nabadda qura maahay xagga diintana calanka inuu sidnaa dhaqankeenna dhaqan diimeed noqday salaadiinteenna iyo culturekeennii iyo traditionkeennii baa diin noqday hableheennii iyo dhallinyaradeennii baa diin ku ta'asuray culturekii iyo dabeecadda bay la falgasha isticmaarkii hore iyo dhaqankeennii hore iyo sidii aynaan isu dhexgelin bay ka soo jeedaa waxyaaba badan bay dabada ku haysaa waqti dheer daraasad lagu samayn karo laga hadli karo sidaasoo ay tahay haddana waa layna soo tuurtuuraayo imika mikrofoonada iyo idaacadiina waa laynaga qabsada wadaadadeennuna waa wadaado xishood badan oo dadka kale inay maagaan iska dhowra oo deegaamada kale inay weeraraan iska dhowra oo diintu xakamayso kuma dhaco sheekh diininama mustafa xaaji ismaaciil inuu xamar oo kale wax ka sheego inuu baydhabo wax ka sheego inuu kismaayo wax ka sheego inuu iska weeraro waxaanu ogeyn laakiin waxa maxaa u diidaya dhaqanka aynu sheegaynaa u diidaya ufuqa diiniga ah ee uu leeyahay baa u diidaya inuu waxaanu hubin iska sheego waanay ku mahadsan yihiin waana sida inoo jiheeyeen inoo tarbiyadeeyeen ee dadkeennu u badan yahay waxaad arkaysaa sheekhii ama nairobi ka hadlaya ama xamar ka hadlayo hargeysa oo kale oo kumanaan masaajid ku yaalliin oo hablo wada xijaaban yihiin oo wadba diin u wada dareertay iska caayaya wuxuu doona iska odhanaya odhanaya waxaasaa laga jira gaalaa joogta waxaa ka soo baxay dhaqamaha xunoo noocaasa ama nairobi uu joogaa ama xamar uu joogaa meel kale wuxuu ka ogeya ma jirto waa iska dhiiranaan laakiin anigu waxaan caawa la yaabay oo aan doonaya inaan idiin sheego raggaa ina maagaya aan odhan lahaa ee culimmada ee reer soomaaliland aan ahayn waxaan maalmahan daawanayo dhallinyaradeena social mediana aada u sheergareynayana wadwadeen waxay lahaayeen tartanka quruxda ee soomaaliya iyo hablaha meeshuu ka socday maxamar be soo xamar maayo hable mara xaggaa loo jeedinay mara xaggaa loo jeedinay mara xaggaa loo jeedinayo la sawirayo waxaas dhulkeenna somaliland ay ka dhici kartaa beri bay dhacday oo morgan ba dhaqan xumaaba waxay nala soo doontay oo lixiyo8dankibaheedo waataynu ka dagaalanay waataynu isku maranay kama dhici karta dhulkeenna haddaba ninka sheekh ah ee maantaba abaarsa iskuulka inooga sheekaynaya ee jooga nairobi ama xamar jooga ama hargeysa inooga sheekaynaya war hablaha ka xishooda hablaha laga xishoodo hablo way qurux badan yihin inaan foolxuno somaliland iyo soomaaliyaba ma jirto tartanka quruxda wada wan baynu nahay mis soomaali baynu wadanaa hablaha amana sii jeedinaysaan amana soo jeedinaysaan ka daayay kuwa wada una ka daayay war kuwa culimada ina lagu salida ee naga unka hadlaya una dee ka hadla ee meeshaa joogo ee hableheenna iyo iskuulladeenna uga sheekaynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash
hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.